heshiiskaas xukuumad kastoo timaada way ka dib tagi kartaa sharciyan heshiiskaasina waa waxa ka jira gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna wuxuu shaqadiisii kaga mashquulay siyaasad iyo campaign waxa leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Mr. Dabagale inuu ciidanka booliiska ka fogeeyay siyaasadda shaqadii loo abuurayna waxaan arkaynaa agaasimayaal waxaan arkaynaa shaqaale dawladeed waxaan arkaynaa shaqaale ay xaaraan tahay inay siyaasadda galaan inay horboodayaan xusbiyadii iyo Royal TV aad baa salaamadtiin waxaan ku salaamayaa salaata islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdan salaan kadib waxaan maanta bulshada u iftiimi doonaa saddex qodob maadaama aynu xilligii doorashada ay foodaynu ugu soo hayso xilli doorasho galay saddexda qodob oo iyaduna runtii dadkuna ay u baahan yihiin aad ugu baraarugaan xukuumadda iyo golaha sharci dejintuna ay runtii ay dhug iyo dhaayo fog ay u yeeshaan qodobka koobaad maadaama la galay doorashadii oo ay kambiga inagu soo hayso waxa xukuumadda iyo dawladaba mataqaanaayay sharcigu ka reebayaayo oo mataqaanaayay aan sharci aan ahayn heshiisyada degdega ah ay soo saarayaan heshiisyada iyo qandaraasyada ay bixiyeen sida degdega ku baxay maadaama golahii wakiiladu ay ka soo saareen bayaan ay leeyihiin heshiisyada degdega xukuumadda joojiso heshiis kasta oo doorashada looga faa'iideysto dana gaar ah looga faa'iideystay oo aan la marin nidaamkii sharciga ahaa heshiiskaas xukuumad kasta oo timaada way ka dib tagi kartaa sharciyan heshiiskaasina waa waxa ka jiraan maadaama dana shakhsi loo adeegsaday oo si degdeg ah oo sharciga baalmarsan oo dhaqso badan heshiisyada loo galay qodobkaasi waa qodobka aan ka hadlayaa waa ka koobaad runtii xukuumaddana waxaan u sheegi lahaa intay xukuumad kale imanayso oo xilkeedii kala wareegtaa heshiis kastoo aad gashaan waxa weeye waa heshiis aan waxba ka jiraan sharcina aan ahayn ما تقانعي حركة شرعيين يتستور كباك سور شيدا قطب كاسواكها قطب كلابادن دوني أنا بالشدو يفتيميو سجنوا وحوي إذا ماذا كان بين كوتشرا حسبي وكلمية أو كان بين جرينيا ما دام عيدا كوحير كوكرابي شرعي قناك الرابي إن يكون المان سياسة فرنتي وعيان دروين ما المهم دبي وحسوب حيي سكوشاندين عيدا أو تلقاه عيدك بلوز كوسميني bulshada reer Soomaaliland iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliland waxay u arkaan isku shaadhaynta ciidamada in dana gaar ah laga leeyahay oo la doonayo in lagu fargeliyo doorashada kambiga inagu soo yeeshay 20 cishay ka harsan yihiin runtii ciidankan waxay ku noqonaysaa lafajab qarankana waxay ku noqonaysaa lafajab xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka jumhuuriyadda Soomaaliland waa uu ka reebayahay in ciidanka loo adeegsado doorashooyinka si loogu gacan togaaleeyo ama awood ciidan loogu isticmaalo runtii waxa leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Mr. Dabagale inuu ciidanka booliiska ka fogeeyay siyaasadda shaqadii loo abuurayna ay qabsadaan oo ahaa inay sugaan amniga doorashooyinka iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland inay sugaan qodobka aan ka hadlayay isaguna waa qodobkaas qodobkayga saddexaad ee raacay insha Allah ta'ala waxa weeye shaqaalaha dawladda ee u ololeynaya xisbiyada runtii xeer lambar 792 uu ka reebay siyaasadda shaqaalaha dawladda inay u ololeeyaan oo xisbiyada ay la kala saftaan runtii imka waxaan arkaynaa agaasimayaal waxaan arkaynaa shaqaale dawladeed waxaan arkaynaa shaqaale ay xaaraan tahay inay siyaasadda galaan inay horboodayaan xisbiyadii runtiina sumcaddii Soomaaliland iyo xeerarkii Soomaaliland iyo dastuurkii Soomaalilandba way ka hor imanaysaa inay shaqaaluhu ku milmaan siyaasadda gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna wuxuu shaqadiisii kaga mashquulay siyaasad iyo campaign runtii waxay ahayd inuu shaqaalaha iyo siyaasadda kala fogeeyo oo uu xeerka ku dabaqo oo isagu meel dheer ka istaago siyaasadda taasina waxay keenaysaa in quruxdii iyo haybadii shaqaalinimada dawladda ama quruxdii Soomaaliland ay nusqaanto waxaan baaq dheer u diray golaha wakiilada inay si degdeg ugu yeeraan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo taliyaha ciidanka booliiska ay wax ka weydiiyaan fargelinta siyaasadeed iyo waxa siyaasadda galiyay iyo waxa shaqadoodii kaga mashquuleen qarankan u dirsaday inay su'aalaha weydiyaan ay wax ka weydiyaan ayaan jeclaan lahaa intaas aan ku soo koobay insha Allah.